gurigan hadda aan joogno waxa uu ka mid yahay guryihii caawa ay ku dhaceen madaaficidii qaybo ka mid a magaalada muqdisho ee caawa ku soo dhacday. Haddaba gurigan iyo dadkii joogay xilligii ay wax soo dhacayeen iyo si aan wax badan uga ogaano waxaa nala jooga ee adeerkan oo ka mid a dadkii gurigan ehelkiisu ay deganaayeen. Ku soo dhawo Dalsan TV iga waran bal sidee wax u dhaceen? Wallahi hadda waxa hadda dhacay waa arkaysaan oo hadda waxa la yidhi sadar muuqdaa su-aal ka dhan waxa dhacay waa waxaad u jeeddaan khasaaro wuxuu leegyahay laakiin ilaahay baana badbaadiyay. Waa kaasa halkan ka waran bal dadkii jooga maxay ahayd? Dad badanaa jooga oo ehelka oo dadkii maamadii guriga laheyd iyo caruurteeda dhammaantood meeshay ku sugnaayeen. Ilaahay baa badbaadiyay, awooddu ilaahay baa leh. Waa kaasa waa arkaysaan waxa soo dhacay waa jingadihii oo dhan waa u jeedaan si ay wada duumeen. Waa kaasa wixii dhacayay waxay ahaayeen inuu garan maye wixii dhacayay wax qayb ka mid ah kusoo dhacday. Waa kaas meeshan hal xabaa ku dhacay. Waa ka maya ilaahay baa naga badbaadiyay, awoodda ilaahay baa leh.